barqanimadii maanta ayaa fanaanada soomaaliyeed ee Zeynab Haaji laba dhagax waxay ka soo dhigtay garoonka diyaaradaha Aadanacad ee magaalada Muqdisho halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda fanaaniinta iyo abwaanada hoblada waaberiga dadweyne kale fanaanada oo 22 sano ugu dambeeyay ku noolay dalka dibadiisa ayaa markii ay maanta ka soo dhigtay garoonka Aadanacad waxa fanaaniinta hoblada waaberiga ay halkaas ku soo bandhigeen suugaan ay ugu talagaleen soo dhaweynta fanaanada intaa kadib ayaa fanaanada loo gudbiyay qaybta VIP-da ee garoonka Aadanacad halkaas oo ay kula hadashay qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho Zeynab Haaji laba dhagax ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay imaanshaha dalkeeda gaar ahaan magaalada Muqdisho fanaanada ayaa ujeedadeeda ugu weyn imaanshaha Muqdisho ku micnaysay ogaanshaha xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin dadkii ay waxyeelaysay abaartii sanadkii la soo dhaafay ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku nool magaalada Muqdisho waxaan aad ugu faraxsan oo kale walaalihii fanaaniinta inay soo dhaweeyeen iyo dad badan oo dowladda ka mid ah wasiirada maxaa dhacay xildhibaanada dadweynaha soomaaliyeed oo shacabka ah inay soo dhaweeyeen aad ayaan ugu faraxsanahay ayo dadkeedana soo booqday waxaan usoo booqday abaarihii dhacay dartood ayaa igu kaliftay inaan u imaaday taasna waxaa kaliftay anigoo ugu sameeyey taakuleen iyo lacag aruurin dalka Canada dadweynaha soomaaliyeed ee abaaraha ay September ay saameeyeen waxaan ugu imaaday especially inaan arko laxamiistaha weyn cabdikariim faarax qaarijir ayaa isna ugu baaqay fanaaniinta kale ee ku nool dalka dibadiisa inay qaadaan tilaabo la mid ah midda ay qaaday fanaanada Zeynab laba dhagax isla markaana ay yimaadaan dalkooda hooyo dadkan dadkiina la qaybsada dhibka xasan dadka dhibka la qaybsada adiga iyo imaanaysiday Zeynab u timid sidee loo salaweynaya lacawda nabadeed ee bilihii u dambeeyey ka soo iftiintay magaalada Muqdisho ayaa suurtagelisay in dad badan oo soomaali ah oo ay fanaaniintu ku jiraan kuraasta dalka dibadiisa ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo mar ahayd caasimadaha ugu bilicda iyo nabadda badan